مقال يا داو شو ونكسن صاحبيل كسو دواد ورك عالم كا يا صومالي دا واشن يا طبنكا بشا اكتوبر سنة دلبضو كوني يلا باتنكا قضو بدا وقوة وين ورك يغا آد كو داون دونتان وحاكم دا دولاد فدرال كي قرمدا ميدوبي او كلا سيحده شيس عصوب حل دورشادة سو دو دا هيا مادحي اول الله دورشادة غيره او اس عزيلي يا صوابتو عن حك حساسي اي نديكيغا هينو ciidanka daraawish galmudug oo gadood sameeyay isagana baxay magaalada dhuusamareeb farmaajo iyo ugaaska beesha xawaadle oo shir lagu kala kacay ku yeeshay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay qarax qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay gobolka shabeelaha dhexe iyo taliyihii ciidanka danab oo xilki laga qaaday xilli uu wali xabsi ku jira iyo mid cusub oo la magacaabay intaasi daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagoo fidsan ayna ku bilaawnay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa maanta wada saxiixday heshiis iskaashi oo cusub kaasoo heegi doona sida dalka iyo qaramada midoobay u wada shaqeyn doonaan shanta sano ee soo socota si dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan nabad xasilooni iyo barwaaqo xaflada lagu saxiixay heshiiskan heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee qaramada midoobay ee UNSCF ayaa lagu qabtay caasimadda magaalada Muqdisho waxaana dhanka dawladda ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka qorsheynta maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan dhanka qaramada midoobay mas'uuliyiinta ka qayb galay waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay James Swan iyo isku duwaha arrimaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobay Adam Abdul Mawla oo sidoo kalena haya xil ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay heshiiska cusub ee UNCF ayaa bedeli doona heshiiska hore isaga oo kale ahaa kaas oo waqtigiisa ku egyahay dabayaaqada sanadkani tan iyo markii la saxiixay heshiiska iskaashiga istaraatiijiyadda qaramada midoobay bishii December 2017kii Soomaaliya waxay horumar wax ku ool ah ka sameysay habhayaanka ay ugu jirto xoojinta nabadda iyo gaarista horumar waara oo loo dhan yahay iyadoo la kaashanaya taageerada adag ee qaramada midoobay ayuu mudane Iswaan ka yiri xafladii saxiixay heshiiska heshiiska UNSCF waxa uu ka tarjumayaa sida dawladda federaalka iyo qaramada midoobay ay ugu wada go'an tahay inay wada shaqeeyaan si loo taageero higsiga 2030 ee horumarka waara iyo himilooyinka horumarka waara. Higsiga waa baaq caalami oo la rabo in lagu ciribtiro saboolnimada, lagu dhowro adduunka, laguna horumariyo nolosha iyo horumarka qof kasta meesha uu doonaa ku noolaada. Ee waxaa higsigani meelmariyay dhammaan xubnaha qaramada midoobay sanadkii 2015 iyagoo qayb ka ah higsiga 2030 oo dhabaha u xeeraya qorshe 15 sano ah si loo gaaro himilooyinka. Si gaar ah heshiiskan cusub ee UNSCF waxa uu sharaxayaa hababka qaramada midoobay u damacsan tahay inay u taageerto mudanaha dawladda leedahay ay iyada majaraha u hayso. Dhidabadana ugu muhiimsan ee waxqabadka heshiisku waxaa la jaanqaadayaan kuwa ku xusan qorshaha qaran ee 9aad ee Soomaaliya, haddii la xusana kala ah siyaasad loo dhan yahay dib u heshiisiin amniga iyo ku dhaqanka sharciga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Heshiiska cusub waxaa lib wada shaqeyneed oo wax ku ool ah oo yeeshaan qaramada midoobay, dawladda iyo saamilayda kale, ayuu yiri mudane Abdul Mawla. Qaramada midoobay iyo bahwadaagta kale iyagoo sii maraya heshiiskan waxay ku sii dadaali doonaan inay la sii tacaalaan sababaha qaab dhismeedka ee horseedka u ah horumarinta daba dheeraatay iyo xasilooni darada ee xidaday horumarka waara ee loo dhan yahay ee Soomaaliya muddo tooban iyo sano ahi. Isagoo ka hadlaya munaasabadda ra'iisul wasaare ku xige Mahdi Maxamed Guuleed ayaa amaanay dadaalada qaramada midoobay, waxaana uu sheegay inuu qudareynayo xoojinta iskaashiga dawladda ay la leedahay qaramada midoobay si wax looga qabto caqabadaha qalafsan ee ku horgudban dhinacyada nabad dhisidda, horumarinta iyo bini'aadamnimada intaba. Waxaan soo dhaweyneynaa sida cad ee qaramada midoobay uga go'an tahay taageerada mudanaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya iyadoo loo marayo iswaafajinta tooska ee heshiiskan cusub iyo qorshaha qaran ee NDB 9 iyo sidoo kalena nidaamka isku duwisa gargaarka, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigee Mahdi Maxamed Guuleed. Tira mas-uuliyiin ka socotay qaramada midoobay iyo dawladda iyo sidoo kale wakiilo ka socday bulshada diblomaasiyiinta ayaa joogay munaasabadda halka kuwa kale ee qaab online ahi uga qayb galeen.
دينا عكالانا اغاسمي هوري واحدة ورفافين تحافيس كاريزل وزارها عالي نور سلا ديا شاعيه انو قبيهان بيساقه هري اولا لها اوادو مشار حسن عالي غيره ويسكسو تاقه حلك مدحوينه هاي افر تسانه اسو سعوتا عالي نور او كمي دها شخصيات كاات كوغود دوا غيره ايا شقده كتاقي مال مكدي مركي لردي ريزل وزاري هوري سوماليا كدي بس عزيلاد او كودا واقع علي نور سلاد يا وحال لحريرية انو قيبك يهي اولا لها او دورشد صوصعد او وشرو مداني حسن علي قيره اقاسي ميور اي واحد ورفافين تحافيس كا ريز الوزارة هو وحلقوي ديارين تن ايا شاقي انو سن هاد قيبك ايهين اولا لها او وذا قيره وحونا عربك كود افتاين مركي هرابا او سن او شقين ان شخصي بلساو كاتر سنا حافيز دولادات سيدو هادل كاوديغي وحان كشاقين ايا حافيز دولادات اي شخصي اومان شاقين اي نين ايو هادل كاكوسو كوبي عالي نور سلاد دا هادل كان ايا كوسو هادي ايا دا او هاتن اولا لها او دورشدو قوشير غير كبلابي ودامادا ديريس كسيدة كبوتي يكين يا او بوغشكو تاقي سيكا سبها هاتي داد بادن ايا روميسان ان غير او اي حبنا فر فرعون او لفنبر اوها اولي ليهيس دورشدا اي وكودون ايا حلك مدحوينها صوماليا خيبا هوري وررك سومالي دا ايا داوان ايسان هالكا نغلا سعوتان وشبكة دا وررك مانتا عيدا مالو توبر ايكو ودراويش مامولك قل مدوك ايا مانتا سمي قدود وحان ايساقب بحين حريد اي كوچرين او كوتالا قده همقالا دا لوسا مرعب اي حرون تقوبالك قل قدود الا ديگان كايا شاقين عيدا مادا سيو وتقاديد كدقال كايا هوبكو دا اي قارين ديگان كاقلين سور اي اسلا قوبالك اسي waxaan ay ku sii jeedaan magaalada gaalka ee xarunta gobolka mudug oo markii horeba laga keenay sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in gaduudka ay sameeyeen ciidamadaas iyo salka ku hayo khilaaf u dhaxeeyay wasiirka amniga galmudug mudane axmed macalin fiqi iyo qaar ka mid ah xilibanada maamulkaasi gaar ahaan kuwa laga soo doortay magaalada gaalka iyo ciidamadan arada uga baxay dhuusa mareeb ayaa ka mid ah maleeshiyaadkii la qarameeyay ee lagu wareejiyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxana muddooyinka la soo dhaafay toobar ku qaadanayeen magaalada dhuusa mareeb dhinaca kale waxa haatan socda dadaal ay wadaan xilibana ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo xal loogu raadinayo ciidamadaasi Galmudug ayaa in muddo ah la daala dhicisay sidii loogu horjagi lahaa dagaal beeleedyada iyo maleeshiyaad ku hubaysan ee ku sugan deegaanadeeda kuwaas oo haatan intooda badan la qarameeyay isla markaana lagu daray ciidamada daraawishka Galmudug wararka saabsan talayee ciidanka danaba xilka laga qaaday iyo waliba xabsi uu wali ku jiraa ayaa ino soo socda balse markan ayno ka hormarino madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ugu yareey ugaaska beesha xawaadle ugaas Xasan ugaas Khaliifa si uu arimaha maamulka Hirshabeelle uga la hadlo ugaaska oo aqbalay casuumaadda madaxweyna Farmaajo ayaa todobaadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho wuxuuna kulamo aan la shaacin la yeeshay madaxweyna Farmaajo iyagoo ka wada hadlay xaaladda maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo qorshaha dawladda federaalka ee Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in ugaaska wax go'aan ah qaadan balse uu sheegay inuu Muqdisho u yimid inuu dhageysto aragtida madaxda dawladda kadib la dib ula laaban doono waxaana uu madaxweyna Farmaajo isku dayay inuu ugaaska ku qanciyo taageerada dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle in doorasho lagu tartamo ka dhacda magaalada Jowhar sidoo kale ugaaska beesha xawaadle ayaa magaalada Muqdisho oo kula kulmay madaxweyna ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen kaas oo ah musharax madaxweyne wuxuuna ugaaska sheegay in uu kala hadlay arrimaha Hirshabeelle balse wax go'aan laga gaarin magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle kuwaas oo wali magaalada Muqdisho waxa wali ku sugan madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa kuwaas oo isla joog magaalada Muqdisho waxa wali ku sugan madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa kuwaas oo isla jaangoynaya ugu dambeyntiina talihii guutada 16aad ee komandoska darab gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa maanta si rasmi ah xilka looga qaaday xilli uu xiran yahay muddo ku siman 2 bilood taliyaha xilka laga qaaday ayaa hore loogu sameeyay shaqo joojin iyadoo sida la fahamsan yahay xilligaasi loo xiray arrimaha siyaasadeed wuxuuna ku jiraa xabsi ku dhex yaala wasaaradda difaaca xariga taliyaha ayaa waxa si weyn uga carooday Mareykanka oo wada shaqeyn dhow kala dhaxeysay iyadoo uu dhawaan ay soo baxeen digriina ka dhana xariga taliyaha waxaa taliyaha cusub ee ciidanka gumaandooska danab loo magacaabay gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beer yare oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka militariga Soomaaliya sanadkii 2013kii ayuu taliyaha cusub ee gaashaanle Beer yare ka mid noqday ciidanka dib loogu aasaasay ciidanka gumaandooska danab ee xooga dalka wuxuuna ka soo qabtay xilal kala duwan sida taliye koox taliye hurin taliye saadka waxaana tababar ciidan ku soo qaatay dalalka Uganda Ethiopia Turkiga iyo waliba Mareykanka
inka soo si dhab ah u cadeyn sababta shaqada loogu joojiyay Tariya Ismaaciil isla markaana xilka loogu qaaday haddana waxay ku soo aadeysa xilli muddooyinka dambe socday isbeddelo xoog leh isbeddeladaas ayaa u muuqda kuwa meesha looga saaray dhalinyarada jooga hoggaanada ciidamada xoogga dalka ee aan la isku hubin xilliga lagu jiro marxaladda kala guurka taas oo waday taliska xoogga dalka gaashaanle Ismaaciil ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inuu si aad ah ugu dhawaareysay wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dalka Xasan Cali Qeyro isku beel yihiin inkastoo la sheegay in taliyaha uusan wax qabyaalad iyo xulafaysi shaqo ku lahayn oo shaqadiisa uu ku eg yahay guud ahaan Daawad iyo warkeed kala socoteen channelkan waa naga inta fadlan hadii aad nagu cusubtay nagu soo biiro subscribe sar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelin.